salaam ya dhamaantiinba baad aragteen waxaan ku soo qoray meesha maanta waxaan doonayaa anigu cidun kuma tufadeeyo maxay ahayde maaha uun koonfuro keliya inaan ku tufiyo soomaaliya qaladka dhexdeennana waa inaynu saxno maanta waxaan halkan u soo fadhiistay inaan sheego wax had iyo jeer aan indhaha ka laliyo iska isdiidsiiyo laakiin imeyka lifin aan xaq u lahay inaan ka hadlo waxaa jirta ibn aadamku ama dadku ama dalku waxbu wada leeyahay dadka iyo dalku waxbu wada leeyahay wuxuu wada leeyahay waa hantida qaranka hantida qarankuna way fara badan tahay sideedaba aad bay u noocyo badan tahay maahana wax ku saabsan nacamti ama shaqsi laakiin waa wax ku saabsan dumarka Soomaaliland mar waxaan idiin soo tirinayaa wadada bartanka halbowlaha oo ah ee Hargeysa hadal badan ma doonayo wadada bartanka Hargeysa oo ah inta meelood ee qurux badan ee heestan ku jirta iyo qaaran ku jirinba ee aanu ka soo duubnay ee laga soo bilaabo hadaabad eegtaba markan koonaha ka soo bilaabay iyo New Hargeysa tiyaatarka nimbaale hanti dawladeed tahay dahabshiil meesha ka dhistay nimbaale hanti dawladeed tahay som cable halku ka dhistay nimbaale hanti dawladeed tahay dera mall meesha ka soo kaysay cusub iyo Omar hanti dawladeed tahay nimbaale dhistay dera mall lifteeda nimbaale dhistay maxay haydayaan meeshan ka soo horjeeday in dhabirta in nimbaa dhistay dahabshiil nimbaa soo sheegay intaasiba waa rag oon ku faraxsanahay alxamdulilah wax qurux badan bay sameeyeen wax lagu farxay sameeyeen wax lagu faanay sameeyeen hanaaya waanu idin leenahay dul dowladeed weeyaan way fool xumayd may qurux badnayn waad hagaajiseen wax qurux badan baa ka dhisteen laakiin nimayo waxaan garan waay markuu madaxweynuhu nin yahay ee bara saabka gobolku nin yahay ee maayarka uu maxay haydayeen Hargeysa nin yahay ee dawladda maxay haydayeen hawlaha guud ninka haysta uu nin yahay ee ka dhulka bixinaya uu nin yahay ka casayraya uu nin yahay anagu waxaan ku leenahay bal ii sheego waa wada rag idin malihiin wax faal xun baa samaysay laakiin markaad intii naasiba nimantiin intee jeer imisa imika muddo 2014 ayaa dhulaysiiyey
labadi kun iyo 14kii inta ka dambeysay dhul baan la bixinay mar walba wax la yiguu dhaasaare dhul lama hayo waxaan ogaaday maanta waxaan arkay marwada madaxweynaha oo meel yar oo dhisatay leeyahay waa meeshii dawladda intee ba rago dhisateen aniga wadagtii dawladda saan isku nahay laakiin hadana xaq darada waa necebahay way qofru haddu maray kaliya meel yar la siiyey way ayuga ay maxay haydayaan uga caansantahay waxa kale waryahoy rago soomaalilaano nimanow madaxow dhulka waad qaybsateenoo waa qaadateen waxba idinkuma qabsano laakiin wixii aanu xaq u lahaynay meel wanaagsana annaguna waanu doonaynaa inta labada qof ee qaatayna ammaan siiyade rag waaweyn baa inta isa soo taagaan oo weliba iyagu degan dhulkii dowladda degan shalay markii la bixinayana raalli ka ahaa maxaa ruuxa dumara idin daba dhigay hadday idinka xishoonaysay marwo tahay oo ay maxay ahaydayde isleedahay ummadda soomaaliland oo dhambeed marwo u tahay tee annaga idinka celinayna anigu aniga waad itaqaanaan heerkay noo taagantay madaxtooyada ma galo horteeda ma maro hataa xagga dambaan maraa laakiin waxaan diidanahay xaqdarada aad ku socotaan idinkoo nimanoo meel walba haysta haddana meel yaroo muuminis kiraabay baargin ka dhigatay inaad daba socotaan caqligiin waa sidee miyaanaan dalka wax ku lahayn miyaanaan dalka usoo halgamin miyaanaan dalka nolosheedii iyo nafteedii waqtigeygiiba u hurin miyaanaan xaq ku lahayn inaanu boloodhan hiddadhowr ka dhisna ka helo haddaad naleediin dad dumaroo xaq uma lihdin waxa weeyaan waa war kale uu madaxweynuhu noo caddeeyo uu ka baarlamanka haystaa noo caddeeyo uu ka guurtida haystaa noo caddeeyo uu ka maayarku noo caddeeyo uu bara saabku noo caddeeyo oo aad noo caddaysaan laydinkaa meeshii wada haystee haddaad noo caddaysaan diyaar baanu u nahay inaanu annaguna wixii waajibaadka iyagana saaran ilaa dadka dalka waxbaanu gashanay aanu annaguna yeelo laakiin inaad balood yar xataa waa meel yar aad tidhaahdaan marmada madaxweynaha qaadatay oo maxay haydayeen way qaadanaysaa xaq bay u leedahay soo muwaadinad soomaalilana maaha intaasoo meelood dad qaadateen od laba qaadateen od saddex qaadateen xataa markaad ka baxdo deera mool dabadeeda ilaa iyo waddada kale la gaarin yaale rag baale markaad fooqan cusuba iminka deera mool ku xiga ilaa xaggiisa dambe yaale inta ka dambaysa maxay haydayeen waxa weyaan waa ceeb weeyaan haddii aan annagu inteeran qaadanaa idiin muuqato waa idinku ceeb 18kii beeba soo dhow farxad baa loo baahan yahay daaya dumarka faraha ka qaada ragow ma hadda rag eegoo dhan intana taageertii inta wanaagsan iyo inta og inaanu dhalay oonu hooyanahay oonu walaalnahay oonu xaasnahay oonu inannahay maaha laakiin nimanka soo mabaye iyagoo iyagii ku dhex jira maxay haydayeen xukuumadda ku dhex jira ama maxay haydayeen dibadda ka jooga muxaafid iyo mucaarid bale annaga isugu kaaya mid baatii muxaafid iyo mucaarid markaan nin leeyahay waxaad ku wada jirtaa sallad baad ku wada jirtaa ammaan siiya dumarka oo weliba intaa iyo in ka badan baan doonaynaa waxaan doonaynaa in nala siiyo meel aanu hiddadhowr ka dhisno in yar baa ku qabsanaysaan waxaan idhahdaa maxaa dhul lagu siin lahay maxaad geysatay miyaadan dalkan usoo halgamin miyaadan ilaa iminka u halgamin miyaanad calankaaga adduunyada meel walba geyn miyaan meela aanay soomaalilan cagaha dhigin aanu calankaagu cagaha dhigin show isimabaan keeninba show meeshan layga haystaaba show meesha rag baa wada haystaa oo meel nimanun wada xukumayaano ruux dumari inay wax noqoto ama wax soo kordhiso aan ogolaynba hadduun baan idin fahmi maalinba wax baan fahmaya shan waan indhalaayo soomaalilan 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 intaasunbanay yaa rabbi wareyaa ragow wareyaa madaxey wareyaa baarlamano wareyaa guurtiyow baarlamanka waxba kuma lihin waayo cidnoo doodaaba ma jirto guurtida waxba kuma lihin waayo cidnoo doodaa ma jirto dowladda waxa nagaga jira xisbiyada wax badanba kuma lihin iyagu qaaqdaasaabay hayaan dowladdana laba saddex hablood baabaanu ku leenahay labadii saddexdii hablood ee ku jirayna haddii wixii ay heleen dhulka heleen laga daba qayliyo war daaya ummadda oo hablaha daaya oo dumarka daaya oo waa hooyo oo waa walaal oo waa afo ceeb weeyaan waxaanaad samaynaysaa maxaa idinu qosli ha qoslina maya adnaha ooyin dee maya dadkow maxay haydayeen maaha waa waxa wallaahi billaahi waan isweydiiyeen waxaan isweydiiyeen waatana wax qurux badan baad samayso wafdi wal oo yimaadaba waa la keenaa walow aniga meeshayda dee aan
مدحونا سومالا ميلو البوتو انا ارق اسكتشب هدنو انا هين ان او ما هي هيدي ما ننتو حلكا كدع دعو ان اتك دونو نران دونو ايقا ما كاقبطو اي ان بدي مدحونا دي تحد ماشا اذا نما دي من لكن ام يكون بان اغادي وحد اغادي بان dalka nimanka xukumeeyaanu daba taaganaynu leena waa ragayagi waa ragayagi waa ragayagan ku faaneen show waa ragannaba ogolaynba oo aan doonayn nala sayir dilla sayir aad baan dhicalay wallahi baan dilla sayir laakiin waxan ka yaabanahay waxaan raadaa war waxan ku yiri war meesha hada doontaan ugu fog iga siiyo dhulooni siiya baan ku yiri waxa la yiri waa leey weerbeeri waxa weyn 2014 ayaa la igu balan qaaday in dhul la isiiyo dawladda hoose berigan ambulansiyada u keenay dawladda hoose labada ambulans Faransiiska ka keenay lagu qaado in maxay haydayaan dadka xanuunsanaya berigaas la isiiyo marka beriga wixii la isiiyay ilaa imika waxa laga yaabaa doqon iskuma sheegi karo inaan imiku fahmay waxa la isiin waa sabab kale isii waayna ay tahay dumarinaan dumar baad ka tahay waxa dunida ka moodid ma shaqeynaysa wallahi ma nugahay wax idin ka badan baan ugahay aan wax badan baan ugahay oo aan jecelahay inaan dalkayga dadkayga u tiro waanu jecelahay waxa quruxda badan way idin ka arkay heesta ee diin meen soo saaray sidoo dalkeenu qurux badan soo meedaan arag aan rageega waanu jecelahay mid baa mushteri mid siyaasi midna ba kama maaran mid guurtiya laakiin please dumarka waxay haydayaan dumarka wuxuuna dii xadkooda hala siiyo waayo haddaan dumar idinka dambeyn dimadan soo baxdeen way siirmaydaan noqoteen laakiin ree hebel baa nookin ciishay annaga isukiin ciilay annaga laftigeega waayo waanu badannahay haddaanu habla soo saar layno nuu codayn lahayn baarlamaanka oon fadhiisan lahayn talada dalka waxbaan ku yeelan lahayn laakiin annaga waxa nagu qufulan wax la yidhaah ree hebel baa nagu qufulan yaa annagu qayb tayadii baanu doonaynaa oo aanu idinma baryayne sandulle idinku ah imikiya haatana marwada somaliland faraha ka qaada meeshiida oo mar dambeyaanaan arkin nin dambo ka hadlaya intaasoo meelood bad qaadateen intaasoo waxba haysataan intaasoo waxba idinku maqan allah idin calfo laakiin annagana waxaanu helna allah noo calfay amaana sii anu beerta xurriyadda baan doonayn la isiiyay imkoon hidda dhowr ka dhiso soomaali walba meel muuqaal waayo annaga waxaana loogu diiday waabay basaasan too wasaarad baa ka muuqata imika markaa sheegaa la oran markii hore waxaan argeysa club meesha yara ka banaan isiiya waxa la igu yidhi waa la yaamsa haddana la yaamsa yanuga laakiin kolba meesha banaan waan soo sheegay ma beerta xurriyadda si xukuumadda dhammaan sugaato loo xukuumadda dambe ninka dhuli ballan qaaday in baan taageerayay aniga iyo taageerayaashayda dee haddii wax kalama samayn karin lacod un baad leedahay muwaadin baa tahay dadkaaga ku jecel alxamdulilah dadkayagu wayna jecel yihiin waxaan idin leenahay aada baan idin jecelahay waan salaamaynaa dad badan baa ku jirtaan yaa waa idin ka qallaynaya waa idin jecelay wallaahi raggeega waan jecel oo waxa weeyaan waa waxaanu ku faano waa muraayadeeda laakiin idinkuna inaadna ixtiraantaan oo nagu ixtiraantaan kartidayada iyo shaqada aanu dalka u hayno iyo maxay haydeen wanaagaanu la jecelay Soomaaliland oo aanu doonayna inaan wax qurux badan sameyno waxaan isu geeyey waxaan la muujinayay hidda dhowr la muujinayaa waa maxay waa shaqadii reer miyigeena dumarka reer miyigeena waa cawskii waa aloolkii waa kabadii waa qal soomaaligii waa xariirtii waxaynu inagu lahayn dadku waxay leeyihiin bay ku faanaan waxaynu inagu lahayn haddaba soo uma baahna in la ilaaliyo reer baan meel kaga jira waa igu kiro sanadii waxba iga xaday waxa inaan ka baxa liiga doonaya marka inaan meel helo aan waxa quruxda badan kusoo bandhiga soomaa dee haddaan imiku fahmay ka waraba in waxa la igu diidayaaba ay dumarnimo tahay oon xataa halganki iyo muwaadinnimadii iyo waxaan dalka gashaday iyo waxaan u qabtay toona aan la qiimeynin laakiin la igu diidayo maxay haydayaan waxa keliyaateen xataa aanay goyn karin hidadhow maalin keliyaatoo nin dhaawacday taas ayaa ka qiimo badan oo iiga weyn ba hidadhow maalin keliyaata oo nin mujaahidoo dhaawaca aan dhayay ayaa iiga qiimo badan markaa waxaan ka codsanayaa ragga ilaa nimanka dowlad ma odhan kareen oo hadday dowlad cidun ka xishoonayaan marwada ka xishoon lahaayeen deyn lahaayeen waxaan haddaba ka codsanayaa
in niman kan dhulka haye warqadaha ii saxay warqadii ma idin tusaa talo warqadaha waqtiga la ii saxay taariikhda la ii saxay way ku jirtaa way taala niman warqadaha la ii saxay ta ilma beerel in dhulka la isiyo hadii kale waad rag niman lagu raadeen aad dumar ba tahay waxba kuma siinayne amaana si Soomaalna waan hay mar walba Soomaalna waa ilaahay igama kaxeeyo ilaahay igama dhigo waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaalnahay inaan muwaadinad ahay inaan dalkan iyo dadkan jecelahay inaan wax gashaday laakiin marmarka qaad ba ragow neefs lagu yiri ridaano aad doonaysaanad heestan baa wax xusuusiiba iyo maxay hayday marwado la haystay ayun baan dhig oo miyani dii xukuumadda ahayn iyada maxaa loo haysanay show burkaba ma halka ma filan waxaan la haysta maaha xukuumadii waxa soo wado marka haddii baan fahmi ariyahay ragow dad naga qallay weydaan dewan iska keen cilmiina ilmaada real please maaha ragow dhan waa inta meelaha haysata way ku badan yihiin waad naga badan tihiin ilaahay bay idin badiyay naga ma badnidin laakiin naga mana aqli badnidin laakiin waanu idin oran kale raggaygii baa tihiin waan idin jecelahay laakiin waxaad nagu wadaan naga ma keen qabato hal la daayo hablaha dumarka hal la daayo hal la ixtiraamo waxa weeyaan qofku meel yar uu qurxiyey uu hagaajiyey maxay haydeen in uu meel ku daray in maxay idinkoo daaraha intaa laaleeg iyo waxa intaa laaleeg dhistay waxa ka badan ee buuxa jira wax ka badan oo buuxa jira ilmaada reer please dumarka inta yar ee la siiyey ee weliba hantidii dawladda intaa yarba kaga soo hagaagtay aniga waa diidiidtay waxaad igu diideenna haddii maan ogaado waa dumarnimada laakiin kama harayo oo haddaan ka harayo dee afu inaan ka hadhi lahaa ay soomaaha iyo faqash ayaan ka tegi lahaa oon reerkayaga dir dhaba joogay si kala diganaan lahaa iska raaxaysan lahaa ya marka ma yeelayno mar dambe dumar ha u soo fadhiisanna dumarka dumarka u soo fadhiistowna idinkuna dee siyaasaddu nooca ma aha bal hadda dib isugu noqdo mar dambe qof ninka dambeen arko isagoo dumar intuu u soo fadhiistay wax ka sheegaya halkaasaan soo fadhiisanay anigu waxaan haystaa journal free asxaab free dad free oo maskaxdoodu caafimaad qabto oo dibad iyo gudaba jooga oo dad wanaagsana oo Soomaalilandara ama dad jecel ba Soomaaliland oo jecel horumarka ay gaadhay Soomaaliland oo ku nool Soomaaliland marka xagga wanaag ka raaco mar dambe idinkoo ruux dumar meel soo fadhiisanaya yaanan idin arkin waa buuxdaan waxbaad haysataan marka please inaga daay ordi ka codsanaya heestan in yar idin sii yaradaynaya ya مشاهدتي يوم النور مخروقي حاسد كنا
عيني مرغين تحي مخروق يا حاسد كنا عيني مرغين تحي ومالم حرية اليوم تيسا غرامي منه دمان مدني عمر وبا تماشات فرح مسنون لو توما صعب يوم اش حرام لو توما صعب يوم اش حرام طبعا لمن وراء ومالين حرية اليوم وتيسا مقرني منه دمان مدني عمر وبا تماشات فرح مسنون لو تما صعب يوم مش حرام مرخاتي وحي وتهي بالكلمه دايغا غوشيه ميرهي ديغان ما يدمن مجاهد انتي مدن انا كمدنا دتك نو مخروق يا حاسد كنا بحي سو مالنا عن عيل يا مرغي وتا الله دويه الله سو هديه aan waan di salaamaya dhamaantiin baan dumar ku qaalibay inagu yihiin kamid baanahay waa hooyo waa waalid waa walaal waa inaadir waa ehel ee waa saddo ee maxay waa haas waxa weeyaan waxa yareen helo noo hanay ragayago maanta intaas aan idin leeyahay waan di salaamaya aad baa u badantiin waad aad baan idin ka mahadcelinaya inay dhageysateen intiina haysataa intuba waxaan idin ku codsanayaa inaad qaadataan هدي إلى حيرة هذا، محي حيرة يعني. أنت يا رجل ما أنت دبي، سي جود بي، قفلوا بس سي جود بي. وقعدنا دمرك قالب إنه بيجي، دمرك إنه عب مجان، دمرك إنه وحي أباهين هن، إن لا تاجر ولا تاكل أيوه. وحنا كقريب قلنا معن لو تقول ذهب شيل أو دمرك اللي رجلينا يا، وسمي برنامج ليلة ذهب. مركا وحنا ويان. وأنا وجمع هاد علنا قفلة حسوس طبعا دمرك إني بدينهن قال إن كيهن ذلكن لكن حبدا يرى وحسم يسا أكذا ويسرع أيام الله نهاي وأنا ديك على هاي دمرك هل الدايو دمرك أبا أبو بدم بنت بشرت ما شاء الله وحويا مقعيد إيسا وضع بحياة وضع دمر آد بان دين سلام يا نولادا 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 وحن وح كلنا هاي إنه شرف كلنا هاي إنه قيمة كلنا هاي وضل خيجا iyo dadkayaga iyo diintayada iyo qaranimadayada iyo anagoo mar walba xasuusanaana wixii aan dalkan u soo maray iyo inaan la kala lahayn waanu soo tacabnay waanu soo tacabteen waanu soo halgamay ninkii aanu soo halgamin baaba naga badan inay noo qaraan un bahayd inaan dalkan dib ma laha wax walba way dhacaan waan wax walba waan idin ogol lahayn laakiin dumarka halag daayo faraha laga qaado Soomaaliland guud ما تعال عاد باندين سلام يا دمانتين باند سلام يا وحن دليلها وانا دي تعال هاي وانو ايدين تعال هاي لكن رجيا جو دو مركبك كادمة ايان دليلها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام قبيت باندين صدر يا عاد بومات سنتين نولادا نولادا